waxaan kala soo hadlayaa bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo maanta ay u tahay shacabkeeda ama ay u dabaaldegayaan maalinta koobaad ee Ciidul Fidriga boqolaal shacab ayaa waabarigii hore saaka u dareeray maalinta koobaad ama farxadda koobaad ee Ciidul Fidriga iyadoona shacabku ay isku hambalyeynayaan Ciidul Fidriga boqolaal shacab ayaa salaada ciida ku ogay masaajidkan oo kamida ee kuwa ugu waaweyn magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb haddaba qaar kamida shacabka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaan mikrofoonka la dhax qaadnay kadib salaada ciida waxayna nala wadaageen dareenkooda ku aadan maalintan farxadda iyo qiimaha ay ugu fadhiso shabeelku soo dhaw markaa wallahi waa ku dhawaay TV-ga iyo idaacadii dhamaan shabeelle isaan ciidayna waxa ka dareemi kartaa meeshan taaganahay halkaan socono iyo waxa naga muuqda waa ka dareemi kartaa kulli idinkuna waa ciidaysana u maleynaa dadka waad soo dhax gasheen maanta hawshiinada wadataan haddii dhamaan daawadayaasha iyo shabeelle waxa la ciid wanaagsan iyo dhamaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimiinta Ilaahay naga aqbalo amaashii wanaagsaneedan soo marnay wixii kalaan way sanadkan hal mar la wada ciiday maxay ka dhigan tahay gobolada dhexe waa dambe jiray والله ما غا وحياله بدن waa laga wada midoobi doonaa dii ilaahay Ramadaankii waa la isku waafaqay waxyaalo badan oo arki jirnay oo la kala ciiday ama la kala soomo kulli hadda waa la wada soo waa la wada ciiday waana la wada soomay insha Allah waxaan rajaynaynaa in sida ku sii socoto magaciigu waa Cabdisalaan Cabdullaahi Faarax waxaan runtii halkan hambaliyooga dirayaa dhamaan ummadda muslimiinta ah ummadda Soomaaliyeed iyo dhamaan shacab weynaha reer Galmudug gaar ahaan inta ku nool caasimadda iyo dhamaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug runtii waxaan la qaybsanayaa munaasabadda qaaliga ee ciida Ciidul Fidriga taas oo runtii midnimo weyn iyo soo bax weyn uu ka dhacay caasimadda iyo dhamaan magaalooyinka waaweyn ee state-ka runtii waxaan leeyahay waxay ahayd munaasabad ciida oo aad u qurux badan iyo dhamaan isu keentay dhamaan culimada iyo madaxda iyo caamada iyo dhamaan qaybaha kala duwan ee bulshada runtii waxaan leeyahay bahda saxaafadda anigu ma hadcelinaya dhamaan nabad ku ciida farxad ku ciida caafimaad ku ciida كل عام وأنتم بخير عيد إذن الله سبحانه وتعالى هاي نوجارسيو نبض يا برارة سلامت الضم بيسا وحنا هلكن كسلام يا رنتي أنا وكبلا بيا قيس كيجا مرودي دغالي جاه هذا علي فارح يا دمان قيس كيجا عروتي يا دمان أصحابته يا أهل كدمان ملك سويتشوجان فعلى يا دمانتي إن شاء الله تعالى نبض عافمت كل عيدا أعماشي قرحة بنيده ونكسنده عن سمعنا إله سبحانه وتعالى هاي نجاق جيبه صحافتنا آدي وما حسنتهاي. معي ومحمود علي محمد كسوان عاصمة الدولة جبرات الجلمة دوسمراب لما وحنا عيد ونكسن وعيد وين فنتي وبحن كسب حنا بشي بركزنا رمضان أصدق معلنا هاد إله وحن كبرينا إنه سي ونكسن ونوع أقبل عبادي عن صوص بني وقبائل الدوان هاد سوق الواحد سلام يا عاد فتح بارات يو سوق الديني يا دمان أصحابته يو مدرسة مال المركز سوي شوغان ويا ما أنت قل مدوك أما قبل هذا الحوار كده أنت سيدي هري هالمرة أيام لو العيد ما هي كرجنت ما شاء الله ومركي وحليك رأنت وفرحت وين إن هالمرة لو العيد سأقولنا رمضان كي مركو باللعبنا والوق على خيب سماي لكن ما أنت هالمرة لو العيد مجلس عبد الكمال عبد الشيخ وقصة المجال اسمه ربع عاصمة الدولة قل مدوك وحالك كم باهم مليان يا دمان مسلمين تجاران رجال مدوك قصة تفرد اسمه ربع كل عام وأنتم بخير عيد مبارك دمانتي معكم عيدين فرحادي عافمات إن شاء الله نولبا جوكتين نولبا كسبنتين وحلايا فرحادي ريدان كوعد إن شاء الله سيدك الواحد هل كان وقام بليني سعيب قاعد يفتح فيات أو رنتي بلشدة خيب لملة كغيب قاعد تمر لبا سيد بلشدة عد كده صار وقادان وحنا كجاهم بليني سعيب قاعد يفتح مر لبا سلوم تاج يو سعيب كسعالي با بلشدة سيد مر لبا قبتران وأنا ما سنتين رنتي ما أنتي ومالين فرحادي أو دمان مسلمين تحقق دكوين خاصة حقيقة أنا قاعد أقول أو صوبت واحد صوص من صدن رنتي مانت إن أنا صدن كي إله أنا قبل رمضان كي عماشي عن صوص منه رنتي مانت إذا الفطر واحد نقدر جنته مال أدو قيمة بدن مال أدو وين كان سنة كيس قال أنا بدي برواقي بشوش على نوجر سيو مسلمات مال بيجوا أنا وحلا عيد يفرحت نودكو عيد كعيد عبد الفتاح يوسف بيرد والباهين تشابه اللي عاصمة القلب دوجر دوسمرة. abka dahabalaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraad ah lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada